waxa la dhaariyay madaxweynaha 46 ee waddanka Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka Kamala Harris oo noqonaysa haweeneedii ugu horeysay ee waddanka Mareykanka madaxweyne ku xigeenka noqota iyo haweeneedii ugu horeysay ee madaw ah ee waddanka madaxweyne ku xigeenka noqota markii xaflada dhaarinta ay dhamaatay waxay socod ku tageen qabuuraha ciidamada ku aansan yihiin Arlington halkaas oo sidoo kale ay soo mareen socodna ay ku yimaadeen aqalka cad Joe Biden ayaa markii uu soo galay aqalka cad isagoo gacanta haysta xaaskiisa Jill Biden waxa uu sheegay inuu dareemay inuu gurigiisa oo kale yimid isla markaana waxa uu hore ka tagay xafiiska looga arrimiyo dalka Mareykanka ee Oval Office-ka halkaas oo uu bilaabay inuu ku saxiixo wareegtooyin diyaarsana oo madaxweynuhu hore u sheegay maalinta u horeysa xafiiska uu la wareego inuu saxiixi doono madaxweynaha ayaa wareegtooyinka oo saxiixay waxay gaarayaan ilaa 17 wareegto oo 9 ka mid ay yihiin kuwa horey madaxweyne Donald Trump uu soo saaray oo madaxweynahan uu ka laabanayay isla markaana uu bedelayay wareegtooyinka madaxweynaha uu saxiixay waxa ka mid ah in uu 100 maalmood uu ka codsanayo dalka Mareykanka dadka Mareykanka inay maskarada xirtaan isagoo sidoo kalena in qasab ka dhigay in dhismayaasha dawladda ay leedahay laga xirto in maskarada isla markaana kala fogaasho la muujiyo waxaa sidoo kale ka mid ah in uu joojiyay in heshiiskii ay dawladda Mareykanka kula jirtay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO oo madaxweyne Donald Trump oo dalka Mareykanka ka saaray sanadkii dhamaaday 2020 marka had dawladda Mareykanka dib ayay ugu beertay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa uu sidoo kale kordhiyay sharciga diidaya in dadka Mareykanka laga saaro guryahooda maadaama dadku aysan kirada iska bixin karin oo madaxweynuhu kordhiyay haddana dadka Mareykanka aan guryahooda laga saari karin waxa uu sidoo kale uu hakad geliyay in ardada jaamacadaha waddanka Mareykanka ka barata lacagta deynta oo lagu leeyahay oo looga baahnaa 31 January bishan ku ekayd ayaa waxa uu gaarsiiyey ilaa iyo 31 bisha March oo lacagtaasi hakad ayaa la geliyay ardayda hadda wax lacaga loogama baahnoon doono waxa uu sidoo kale wax ka bedelay sharciga daaka oo ah dadka iyagoo ilmaha yar ah la keenay waddankan iyagoo caruura waalidiintooda ay keeneen oo madaxweyne Donald Trump uu doonayay in la masaafuriyo dadkaasi ayuu madaxweynuhu sheegay in hadda waddanka ay sii joogi doonaan muddo 8 sano gudahoodana sharci ay qaadan doonaan waxa uu sidoo kale dib uga laabtay xayiraaddii madaxweyne Donald Trump uu ku soo rogay inta badan wadamada Islaamka ah dadkii ka imaan lahaa waddankan Mareykanka imaan lahaa Soomaaliya ayaa ka mid ah Yemen ayaa ka mid ah Iran ayaa ka mid ah wadamo dhowr ah oo madaxweyne Donald Trump uu saaray xayiraad dhinaca socdaalka ah oo wadamo muslimiina ilaa iyo 7 ku dhawaada amaba ka badanba ay ahaayeen ayuu hadda dib uga laabtay madaxweynaha la doortay Joe Biden wareegtaas ayuu saxiixay waxa uu sidoo kale joojiyay wareegta uu ku saxiixay darbiga madaxweyne Donald Trump uu ka dhisay xadka Mexico iyo ay wadaagaan Mareykanka isagoo gabi ahaanba dhismahaasi joojiyay marka madaxweyne Joe Biden hadda si rasmi ah ayuu u gudagalay howshiisa shaqada markii uu aqalka cad gaaray waxana sidoo kale madaxweynuhu oo xalay waraaqdii uu madaxweyne Donald Trump uga tagay xafiiska aqalka cad ee Oval Office-ka isagoo mar warbaahintu ay wax ka weydiisay in uu la wadaago waxyaabaha waraaqdaasi ku qoran waxa uu ku tilmaamay in ay tahay waraaq waxyaabo muhiim ah ay ku jiraan isla markaana madaxweyne Donald Trump uu wici doono isla markaana uu weydiisan doono inuu warbaahinta la wadaagi karo iyo in kale laakiin waxa uu ku tilmaamay generous letter in ay tahay waraaq aad u wanaagsan oo madaxweynaha halkaasi uu uga tagay marka madaxweyne Joe Biden howshiisa si rasmi ah ayuu u gudagalay iyadoo haddana sidoo kale uu xaqiijiyay inuu ka shaqeynayo sidii waddanka Mareykanka uu u mideyn lahaa khudbaddii uu jeediyay ka hor markii la dhaariyay kadib waxana sidoo kale uu xaqiijiyay inuu madaxweynuhu noqon doono dhammaanba dadka Mareykanka uusan xisbiga dimuqraadiga madaxweyne u ahayn ama republikaanka madaxa uusan u ahayn oo dhammaan dadka Mareykanka uu madaxweyne u yahay sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ayaa iyadoona howsheeda gudagashay waxana ay dhaarisay 3 xubnood ee cusub ee aqalka sanadka Please raise your right hand. Okay. Do you solemnly swear that you will support and defend the Constitution of the United States against all enemies, foreign and domestic, that you will bear true faith and allegiance to the same, that you take this obligation freely, without any mental reservation or purpose of evasion, and that you will well and faithfully discharge the duties of the office on which you are about to enter, so help you God. I do. Congratulations.
laba kamida waa labadii xubnood ee ku soo baxay doorashadii ku celiska ah ee gobolka Georgia ka dhacday 5th bishan waa Raphael Warnock oo ka guuleystay Kelly Loeffler iyo sidoo kale John Ossoff oo isaguna ka guuleystay David Perdue oo labada xubnood oo laga guuleystay ee Republican ahaayeen waxana taasi u suuragelisay in xisbiga Dimuqraadiga uu la wareego aqlabiyadda aqalka Senate-ka marka saddexdaas xubnood sida dastuurka uu wadanka dhigayo waxa dhaariyay in madaxweyne ku xigeenka ayaa dhaarinaya xubinta saddexaadna waxa ay tahay Alex Badila oo Kamala Harris nafsada ahaanteeda ka bedelay senatorkii gobolka California maadaama madaxweyne ku xigeen ay noqotay iyadoo siima ahaanaysa Senate waxana gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom oo magacaabay Alex Badila oo noqonaya ninkii ugu horeeyay ee dadka Latiniga ka soo jeeda oo aqalka Senate-ka gobolka California ka soo gala Raphael Warnock ayaa sidoo kale waxa uu noqonaya xubintii 12aad oo qof madow ah oo aqalka Senate-ka soo gala gobolka Georgia ayuuna ka soo galay John Ossoff ayaa sidoo kale waxa uu noqonaya nin yahuudi ah oo da'yar oo 38 jir ah isla markaana ku soo biiraya aqalka Senate-ka marka saddexdan xubnood oo Kamala Harris ay maanta Senate-ka gudahiisa ay ku dhaareysay mid ka mid ah waa madow mid waa Latino midna dadka yahuuda ayuu ka soo jeeda marka waa saddex meelood oo kala gedisan ayay ka yimaadeen waana markii ugu horeysay ee xisbiga Dimuqraadiga ilaa iyo sanadkii 2014 ay la wareegaan aqlabiyadda aqalka Senate-ka iyadoo sidoo kalena sanadkii 2019 markii ugu horeysay aqalka hoose Senate-ka iyo madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga ay gacanta ku dhigaan waxana ugu dambeeyay sanadkii 2019 xilligaasi oo madaxweyne Obama oo ahaa madaxweynaha wadanka maanta marka waxa gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka la wareegay Jack Schumer oo markii hore ahaa gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee Senate-ka waxana gudoomiyaha aqlabiyadda yar hadda noqonaya Mitch McConnell oo isagu horey u ahaa gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka markii saddexda xubnood la dhaariyay isla markaana aqlabiyadda aqalka Senate-ka ay la wareegeen dimuqraadiyiinta waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha cusub ee aqlabiyadda aqalka Senate-ka Jack Schumer waxana uu halkaasii ka sheegay ajendaha aqalka Senate-ka oo ku shaqeyn doono waxana ajendaha uu sheegay in uu ugu horeyn doono ansixinta golaha wasiirada oo uu soo magacaabay madaxweynaha cusub Joe Biden iyo sidoo kalena in qodobka labaad uu noqon doono in laga shaqeeyo sidii loo ansixin lahaa lacagta 1.9 trillion oo madaxweyne Joe Biden uu soo jeediyay oo la doonayo dadka Mareykanka in lagu caawiyo oo lagu siiyo lacag $1,400 oo ka harsan $600 hadda dadku ay qaateen iyo lacagta unemploymentiga oo $400 laga dhigayo halka ay hadda tahay $300 marka ay dhamaato 14 bisha March iyadoo sidoo kale lacagta $400 sidoo kale la sheegay inay socon doonto ilaa iyo 3 September waa bisha galaad ee sanadka 2020. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qodobka saddexaad uu noqon doono Jack Schumer oo sanadka ajendihiisa marka uu ku dhawaaqayay qodobka saddexaad ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay gola soo joojinta madaxweyne Donald Trump iyo xilka qaadistiisa waxa uu yiri saddexdaas qodob ayaa ajendiyasha aqalka sanadka ugu horeyn doonta waxana uu ka hor sheegay aqalka sanadka iyadoo hadda gudoomiyaha cusub ee aqlabiyadda sanadka uu noqonayo Jack Schumer sidoo kale waxa jira 17 xubnood oo ah xubnaha cusub ee Republicanka ay hadda ku soo biiray aqalka hoose inay waraaq u direen madaxweynaha cusub Joe Biden isla markaana ay waraaqdooda ay ku sheegayeen sida ay diyaarka ugu yihiin in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee hadda aqalka cad fariisanaya xubnahaasi waxaa ka mid ah Bill Meyer oo laga soo doortay gobolka Michigan waa 17 xubnood oo Republican ah isla markaana hadda ku cusub aqalka hoose oo sanadkan la soo doortay waxaana 10 ka mid ah ahaayeen xubnihii xisbiga Dimuqraadiga ku biiray todobaadkii la soo dhaafay markii xilka qaadista loo codeynayo aqalka hoose uu codeynayo 10 ka mid ah ay u codeeyeen in madaxweyne Donald Trump xilka laga qaado marka hadda madaxweynihii hore ayuu noqonayaa Donald Trump sidoo kalena waxa ay 17aas xubnood waraaqda ay u direen Joe Biden ay sheegeen in ay doonayaan ama diyaar ay u yihiin in ay la shaqeeyaan Joe Biden oo ay kala shaqeeyaan sidii loo ansixin lahaa lacagta dadweynaha la siinayo iyo sidoo kale dibsiida dib u dhis loogu sameyn lahaa wadanka oo loo casriyeyn lahaa marka waxyaabahaas oo idil ayaa waxa ay sheegeen in ay kala shaqeyn doonaan madaxweynaha la doortay diyaarna ay u yihiin inay la shaqeeyaan iyagoo dhammaanba xubnahaasina waraaqdaasi saxiixay marka sida muuqata madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka hawshoodii ayay si toosa u gudagaleen iyadoo madaxweynuhu hadda 17 wareegto oo saxiixay oo 9 ka mid ah ay yihiin wareegtooyinkaasi inuu ka laabanayo sharciyo ama xayiraado uu horay madaxweyne Donald Trump uu u soo ragay oo ka mid ahayd xayiraadii dhanka safarka ee la saaray wadamada muslimiinta haddaba sidoo kale jadwalka inta bishan ka dhiman madaxweynaha waxyaabaha uu qaban doono ayaa sidoo kale aqalka cad uu soo bandhigay iyadoo ay muuqanayso maalinta biriya ee 22 January in madaxweynuhu wax ka qaban doono sidii dhaqaalaha wadanka
wax looga qaban lahaa lacagta 1.9 triliyona ayuu madaxweynaha doonayaa inuu ka hadlo 25-ka bisha. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale doonayaa inuu ka hadlo arrinta la xiriirta Buy America, sidii dadka dalka Mareykanka wax laga soo saaro dadka Mareykanka ay u iibsan lahaayeen. 26-ka bisha sinaanta ayuu ka hadli doonaa, 27-ka bisha isbeddelka cimilada ayuu ka hadli doonaa, sidoo kalena 28-ka bisha waxa uu madaxweynuhu uu sidoo kale ka hadli doonaa caafimaadka, sidoo kalena 29-ka bisha waxa uu madaxweynuhu ka hadli doonaa immigrationka, halka sidoo kale February-na madaxweynuhu diiradda u saari doono sidii uu dib ugu soo celin lahaa sumcaddii Mareykanku uu ku lahaa wadamada caalamka. Uu madaxweynuhu diiradda saari doono bisha labaad marka ay bilaabato. Madaxweynaha qorshayaashiisa ayaa hadda kuwaasi ay ka mid yihiin, iyadoo hadda ay muuqato in madaxweyne marka Joe Biden uu si rasmi ah u gudagalay howlihiisa, islamarkaana uba hore u sheegay in maalinta koowaad marka xafiiska uu tago uu si rasmi ah wax uga qaban doono waxyaabaha ugu muhiimsan oo madaxweynaha uu doonayo in uu diiradda saaro. Marka 17 wareegto ayuu madaxweynuhu hadda saxiixay. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu u dhaariyey in ka badan 1,000 xubnood oo ah xubnaha madaxweynuhu u magacaabay, islamarkaana la shaqeyn doona aqalka cad iyo sidoo kale meelaha kale gidisan uu u magacaabay. Madaxweyne Joe Biden oo la hadlayay xubnahan, islamarkaana kala hadlayay qaab virtual u hadlayo dhammaantoodba iyagoo guryahooda jooga ay zoom ku wada jireen, ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay shaqaalaha si xushmad leh inay u wada shaqeeyaan. Haddii aan arko uu yiri qof ka mid ah shaqaalaha oo qof kale si xun ula dhaqmayo, isla goobtaasi ayaan shaqada uga joojin doonaa. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay in shaqaaluhu aysan aniga ii shaqeyn, yuri aniga iyo adinkuba waxaan u shaqeynaa, dadka kuwaasi waa canshuurta ay bixiyaan, mushaarkeenna aan ka helno. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in loo baahan yahay in ay si ay xushmadi ku jirto ay u wada shaqeeyaan. Waxaana uu sheegay isaga nafsad ahaantiisu inuu qalad samayn karo, loona baahan yahay haddii uu qalad sameeyo shaqaalaha inay yihiin kuwa saxaya oo islamarkaana ay isi saxaan, isagoo sheegay in ay doonayaan in ay fuliyaan ballanqaadkii dadka Mareykanka.